مدحوناها ودن كتركيغا رجب ضيب أردوغا هي مدوين كودن بيه سوبان ديغي وحيا بكال دوانه او موجينا يا خور ماركا دينا عتكنولجيا دا هي وليبا سيدو كالتتن ملتاريغا هي ودن كي سوغار يساق وشاقي انسان ادها سوسوغ دانا اي هكسان ايان خور مار انتاسي كبادن waxa wadanka turkigu maalmihii la soo dhaafay soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo uu ka mid yahay hub casri ah maraakiib dagaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo uu ku sheegay inay horumarka wadankiisa iyo difaaca ay sii kordheli doonto isagoo sidoo kale madaxweynuhu sheegay in wadanka turkigu sanadaha soo socda uu ka mid noqon doono wadamada ugu horeeya ee talada dunida wax laga weydiiyo iyadoo ay taasi jirto madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshe uu dalkiisa markii ugu horeysay hawada ugu diray dayax gacmeed waxa uu sheegay in sanadka 2023 ay dhaqan gelinayaan qorshahan oo ay cirbixiyeen ugu dirayaan dayax xilligaasi oo loo dabaaldegayo 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay jamhuuriyadda Turkiga Erdoğan waxa uu sidoo kale ta sheegay in qorshaha hirgelintiisa ay ka caawin doonaan dalal caalami ah oo ay saaxiib dhow yihiin sida uu hadalka u dhigay hadafkeena ugu muhiimsan waxa uu yahay in cirbixiyeenada ay gaari doonaan hawada xilli la xusi doono munaasabada sanad guuradii 100aad haduu alla idmo waxaan gaari doonaa dayaxa ayuu yiri Recep Tayyip Erdoğan madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu dhanka kale ta sheegay in hadafka Turkigu uu cirbixiyeenada ugu diray dayaxa ay tahay in dalal kale la iska kaashado xoojinta tiknoolajiyada dhanka satellite-ka ee hawada taasi oo ku sheegay in dunidu ay sii horumarinayso dalka Turkiguna uu ka mid yahay dalalka ka hormaray dhinacaasi waxaan ku rajaynahay in qorshahan uu Turkiga u horseedi doono in kaalmo hore uu ka galo tartamada caalamiga ee dhanka hawada waxa uuna noqon doonaa mid lagu guuleysta ayuu madaxweynaha wadanka Turkiga si raaciyay hadalkiisa mar uu la hadlay wakaaladda wararka ee AP madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa mudooyinkii u dambeeyayba soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo horumarka wadankiisa muujinaya isagoo sheegay in wadanka Turkiga oo sanadaha soo socda noqon doono mid dunida saameyn weyn ku leh isagoo sheegay xilliganba in horumar ballaaran ay gaareen tan iyo intii uu madaxweynaha wadanka Turkiga ka ahaa hadalka kasoo baxay madaxweynaha Turkiga waxa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta dalkaasi wargeyska ay leeyihiin mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha laga doonayo in uu diirada saaro taakulaynta dadka tabaaleysan intii uu ku dadaali lahaa dayax gacmeed hawada sare loo diro sidoo kale wadamada caalamka ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada wadanka Turkiga iyo horumarka uu ka sameynayo dhinaca ciidamada iyo militariga taasi oo wadamo badan soo jiidatay fursada ugu weyn ee wadanka Turkiga helay waxay ahayd madaxweynihii wadanka Mareykanka ee kan hadda jooga ka horreeyay Donald Trump oo aan la sameysanin dhaqdhaqaaq wanaagsan ama xiriir caalami ah oo wanaagsan wadanka Turkiga taasi oo keentay in wadanka Turkiga Ruushka oo uu Trump iska dhigi jiray in ay isku dhacsan yihiin in uu ka faa'iideysto madaxweynaha wadanka Turkiguna waxyaabo badan ka dhaxlo wadanka Ruushka sidoo kale waxay arrimahaasi keeneen in wadanka Turkigu uu saameyn ku yeesho siyaasadda wadamada bariga dhexe iyo sidoo kale wadamada quwadaha adduunka isaga uu ka faa'iideysanaya istaraatiijiyadda iyo muhiimadda uu u leeyahay wadamada reer galbeedka ama Yurub iyo sidoo kale xiriirka islaamiga ah ee uu wadamada islaamka uu la leeyahay sidoo kale waxa uu wadanka Turkigu ka faa'iideystay mudooyinkii u dambeeyayna uu isku dayay mucaaradada badan ee dibadda uga imanaysa wadankiisa taasi oo keentay in dad badan oo reer Turkiga ah ay u midoobaan xaaladda guud ee wadanka sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan ayaa dadaalada ugu badan waxa uu ku bixinayaa sidii uu wadankiisu uga mid noqon lahaa wadamada horumaray dhinaca tiknoolajiyada iyo sidoo kale hubka madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa calaqaad aan wanaagsanayn in uu la yeelan doono wadanka Turkiga inkasta oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin talaabada wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanku ay ka qaadi doonto wadanka Turkiga laakiin waxaa la ogsoon yahay Biden inuu ahaa dadka aaminsan
in wadanka Turkiga xuna qabatay lagu soo rogo dawladda Turkiga ayaa sidoo kale taa waxay ka faa'iideysanaysaa xarunta ay NATO ku leedahay gudaha wadanka Turkiga taasi oo keentay in ay waxyaabo badan oo wadamada reer galbeedku ay ugu hanjabi lahayeen ama ku dhibaateen lahayeen ayna suurtagal noqon doonin sidoo kale taa waxa uu ka faa'iideystay dadka qaxootiga ee Suuriya iyo wadamada kale ee bariga dhexe ka qaxay kuwaasi oo uu Yurubti kale iska gudbay dhaqaale badan ah uu ka helay inkastoo muddooyinkii u dambeeyay uusan calaqaadkood wadamada reer Yurub fiicnayn kadib markii ay Greega isku dhaceen qaxootigina uu ku fasaxay haddana wadanka Greega uu noqday mid xudun u noqday dadka qaxootiga ee wadamada reer Yurub u hayaamaya madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdoğan ayaa sanadihii u dambeeyay ba uu xoogaysanayay calaqaadka uu la leeyahay wadamada dunida gaar ahaan kuwa islaamka iyo wadamo badan oo tabar daran oo uu samata bixiyay amaba uu waxyaabo badan la qabtay Soomaaliya ayaa kamid ah Azerbaijan ayaa kamid ah oo Turkiga la'aantii aan la arkeen haddana guul weyn ka gaartay sanado badan dhulkii ay ka haysatay Armenia waa waxyaabo badan oo xilligan jira ayaa keenay in madaxweynaha wadanka Turkiga ixtiraam loo muujiyo iyo dawladdiisa waxaad ogeydeen isku dhici u dhaxeeyay Greega Faransiiska iyo Turkiga ee la xiriiray jasiiradda Khubros iyo sidoo kale to shidaal baarista badda Mediterranean-ka iyo arrimaha Libya oo dhamaantood iyagana aad moodo in ay fashil ku soo dhamaanaya iyadoo todobaadyadii la soo dhaafay la doonayeen calaqaadka wadamadan dib loo hagaajiyo sidoo kale to qaar kamida wadamada carbeed oo Turkiga u maleegay shirqool kala duwan ayaad moodaa in ay soo dabceen waxana kamida wadanka Saudi Arabia oo isaguna sheegay in uu soo celin doono calaqaadkii ay wadamadaasi lahaayeen si gaar ah dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman iyo madaxweynaha Turkiga ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay waxana la sheegayaa in xiriirka dalalkaasi uu dib u soo noqon doono saameynta wadanka Turkiga ee wadamada bariga dhexe qaarkood uu ku leeyahay gaar ahaan Qatar iyo Libya ayay ka caraysan yihiin wadamo badan oo carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta Saxiidiga iyo Masar laakiin waxaan moodaa in waxyaabahaasi oo dhan aan Erdoğan waxba lagaga tari karin oo xaaladiisu ay marba marka ka dambeysa si hagaagayso Erdoğan ayaa ku doodaya in sanadaha soo socda Turkiga uu noqon doono mid saaxooyinka kala duwan ee la isugu yimaada lagu ixtiraami doono dadka wadankaasi ayuu ugu yeerayaa in ay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan horumarka wadanka Turkiga isaga oo ka digay in la qaato hadallada kuwa oo nacaybka Turkigu ka buuxay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Turkiga hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wadankaasi la doonayo in dib u habeyn lagu sameeyo dastuurkii muddada dheer soo jiray ee wadanka Turkiga si mar kale to madaxweynaha wadanka Turkiga uu ugu tartamo doorashada iyadoo mudaxiladkiisu uu dhamaanayo 2028 ayuu haddana doonayaa Erdoğan in uu sii tartamo marka aan leenahay 2028 mudaxiladkiisan hadda hadii uu dhamaado oo mar kale to 2023 uu ku guuleysto ayay dhamaan doontaa mudaxiladkiisu 2028 ama 2028 Erdoğan dad badan ayaa guul u rajaynaya kuwa badanna waa ay ka caraysan yihiin talaabooyinka horumar kale ee dawladdiisa iyo wadankiisu ay gaarayaan laakiin waxaad moodaa inuusan waxyaabahaasi oo dhan dheg jalaq u siinin hadda ka hor haddana uusan u siin doonin.